وهكذا صاحبيال سيدا عاديق اه وحان قلنا سورة كالدوان أفري لاتن كساعة سيلا ميدانا صاحبادين وحاينا لو داقان سورة قاس اه ورونتي قف كستا اوصن جعلين انو لو داقا أصحاب تكالي سورة داسي نوع كستا ايسكو جران سيدا سوكراني سورة داسي تيرادا بدان وحانكو قرصرنا أبليكيشن كالدوان أو لوغ مقعو دا اللو يرهدو أبليكيشن داسي وحاود اسينا يان ama ood ku siinaya in sawiradaada ay kaaga qariyaan qof kasta oo moobilkaaga arka laakiin applicationas dibaatooyin kale ay wataan hadaba marba fiidiyo inaan kuugu sheego dibaatooyinka applicationas ay wataan laakiin halka mid ayaan ku raacsinaya dibaatooyinka applicationas ay wataan halkaas wuxuu yahay sawiradaada waxa la socdo qofkii soo saaray applicationkaasi wa applicationada qaar hadaba sawiradaas aad ku qarsatay applicationkaasi waxaa awood u yeelanay qofka applicationka soo saar inuu sawiradaada la socdo xitaa uu degsan karo waa applicationada qaar hadaba waxaan rabaa inaan fiidiyowan kula wadaago inaad qarsan karto sawiradaada adoon isticmaalin wax application ah waxaan ku qarsan doontaa isla moobilkaaga isla maskaxda moobilkaaga qofna soo ma saari doono hadaba farsamadan ayaan rabaa inaan ku tusiyo soo dhow ayaan ku leeyahay halkan kore waxaa saaran sawir oo ah oo kamida sawiradeeda waxaan aragnaa ujeedin waa saxda qaaliga waa sawiradeeda marka sawirkan kore ayaan rabaa marka in aan qariyo anoo isticmaal wax program ah marka saxda qaaliga sawirka ayaa taabanaysa baraysa waayneysa halka ka saamarka ay ku soo baxdo waxa taabanaysa halkan kore oo loo yaqaan more options halkaas ayaa ku dhufanaysa kadib waxa taabanaysa rename oo ma ka bedelis ah rename marka aad taabato halkan keeska ah ayaa taabanaysa meelahan waxba ku dirin saxaafada qaaliga magaca ku qoran sawirka waxba ku dirin geeska tag waxa ka hormariyaa dhibic rename de balela fiiriya hadduu ka saxaafada qaaliga sawirku uu baxay sawirka saas ayuu ku baxay mar labaad ay ku celinayaa sawirka ayaa qabanaysa cabaar ayaa heenaysa ma option isay tagaysa rename ayaa ka sii dhahaysa halkan geeska ah adoon qoraalka waxba ka bedelin geeska ayaa tagaysa dhibic ayaa dheedahay rename ayaa leedahay hadda waxa sawirku baxay hadda waxa su'aasha ay tahay oo isweydiin mudan sidee aan ku soo celin karaa marka sawirada aan saas ku qarsaday ma options ay tagaysaa waxa ku sii dhufanaysaa settings ay ku sii qoranta ay ku dhufanaysaa waxaad ku dhufanaysaa show head and fails meesha ay ku qoranta ay taabanaysaa tig ayaa dheesaa gadaal ay u laabanaysaa saxaafada qaaliga hadda kana sawirku soo laabtay kan oo ahay labadan ayaan dirnay Soomaan labadan ayaan dirnay labadoodii way soo laabteen saxaafada qaaliga kanna ugu jiray isna waa soo laabtay marka saxaafada qaaliga saas ayaa lagu qasaa waxaa laga yaabaa inaad qaso weyso inta taabato had firiya tusaale rename ayaa dhahaya rename markaa dhaho waxaan sameynayaa waxba ka tirsin ma hal leh ka hormarinaya rename ayaa leh hadda kasaa dhibic waa ka hormari waa qarsami laayahay waxa keenayso waxa tegaysa more options haduu ku qarsami waa settings ayaa tegaysa show head and fails meesha ku qoran tahay ayaa xiraysa kadib sawirkaas hadduu waa kasaa uu xarooday isuna ku nagsan saaxiibyaal waan filayaa hadda inaad wax badan ka fahantay waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad isticmaalin applicationada log ah sababtoo ah xatooyo ayaad ku hoos jirto ah qofkii soo saara inuu xitaa la socon karo sawirada aad ku qarsantay waa applicationada qaar waad ku mahadsantay daawashada fiidiyogan fadlan haddii aad jeclaan lahayd inaan kula soo wadaago applicationada suurta gelin kara in sawirada ay kula socdaan dadka soo sameeyey qaybta faalada hoos igula soo wadaag oo idhe waan u baahanahay ebal ee fadlan nala soo wadaag waad ku mahadsantay daawashada fiidiyogan waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto asxaabtaada sababtoo ah 4-10 saac waxay qarsadaan sawir waxayna ku qarsadaan applicationo oo xatooyadu ay badan tahay hadaba walaalkaa muslimka ah u ceeb qari lana wadaag fiidiyogan adigoo taabanaya calaamada share si la mid ahna sida ani u kula soo wadaagay waad ku mahadsantay daawashada fiidiyogan waxaan ku rajaynayaa guul wacan ha ilowina asxaabtaada la wadaagto.